العظيم أن نسل زيد والمثنى إن أهمنا ما استكنا عزة فينا وسؤدى الذكير الظالم أن نسل زيد والمثنى إن أهمنا ما استكنا عزة فينا وسؤدى الله أكبر دك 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 ذكر الظالم أن نسل زيد والمثنى إن أهمنا ما استكنا عزة فينا وسؤدى ذكر الظالم أن نسل زيد والمثنى إن أهمنا ما استكنا عزة فينا وسؤدى الله أكبر markii hududi iyo la kulanki iyo is aragii iyo munaasabadii hoose iyo tii ku reeyshay kulli waxa ay tari waayay oo nimanka ay hawshi ka soo laaban waan reer dar xadiis aha hududi iyo masajilada dambana ayaduna ay uun sii tartay ka daro dibi dhal ay noqotay ya waxaan arkay booriya inay qasab igu tahay inaan ka hadlo qadiyadan in badan waxaan ka warwareegay in aan runtii si calanan ah oo magacaabis ah aan u radiyo ama aan uga hadlo masaa'isha qarkood min baab ma baalu aqwaamin unan kuwadan jecla ma baalu aqwaamin laakiin hawshu mar bay dhaafi ma baalu aqwaamino ay u baahan tahay in farta lagu fiiqo la yidhaahdo hebel inaan mutaahaadka galeen runtii ma jeclayn oo waxaanan u jeclayn inay igaga walaalo kale iga kaafiyaan waan jeclaa li asbaab jirta daraadeed laakiin haddana waxaan u arkay meeshay hadda marayso inay qasab igu tahay sharcan inaan ka hadlo oo aan ka aamuskareen uma jeedo inaan nin qadxiyo sharaftiisa iyo reerkiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa midna uma jeedo laakiin waxaan ula jeedaa min baabi nasiixa ummaddu inay ogaato wixii khalad ee diinteeda halis gelin karaan baraarugto laana iyadaa raasamaal ah shaqsigay ashkaasti iyo kooxu raasamaal ma aha laakiin raasamaalku waa diinta ummadda in la difaaco oo la yiraahdo war waxa waa khaldan yahay iska jirana waa laazim sharci ah oo culimada saaran mas-uuliyad saaran way macna waxaa la isweydiin karayaa intaan la keenin maxfalka maxaa hawsha hoos loogu xallin waayay oo wadaadow inteedan caamada hor imaanin maxaad meelahaas luuqluuqyada ugu soo wada hadli weydeen taa anoo ka jawaabaya waxaan leeyahay in alle intii qadiyadaasi jirtay hadda aan ka hadli doono gooni ula hadalkii nasiixadu way socotay mid fardi ah iyo mid jamaaci ah labadaba yaani waajib sharci oo khaas ah tacayna cala sheikhi inuu reer dar xadiis iyo wadaadkoodaba israaciyo meel la uu kaga soo haro inta waxa iga khuseeya hawl wanaagsan baa iga khuseeyso dhowr goor ilaa laba iyo saddexba yuu sheekhu wuxuu igu yidhi xasaan ou qaabkan aad u hadlayso lafahadaad khatar ku gelaysaa xaaladaadu khatar bay gaadhi reer maraykan iyo reer yurub iyo kuwan madmadow kala bixi maysaan nin dhallinyaro oo ahalaa tahay aan doonayo mustaqbal fiican inuu yeesho oo wax barto qiimo badnaado oo culayso badan la iga qaado waxay la qabtee sidan afliya waxbaad ku dhiciyo joog waad lula tahay waa macnihi hadalka unbaan hadii xilli hore u ahaayey xuruufti ma keeni karee haddii aan wax khaldana sheekh unbaasi xudoonaa laga yaabaay ee waxaan ku urhi sheekh maxamed ou hawshu waxaa weeye ummaddan soomaaliyeed ee afkan ku hadalla ku hadasha beryahan dambe baahi culumay qabtaa ninka xogow laqbaystaba inuu hadlo inay waajibto inuu iska dhaadhiciyaa laga yaabaa ayadoo sidaa tahay haddana jiir waxaan ka degayna haddaan soomaalinay qoys ahaan soomaali aan weligeedna soo marin culummada iyadiibaa in badan oo ka mida wareertay fitankii baa batay gaalaa noo soo xadxaydatay waddankii yaraa ee isku afka ahaa ee isku diinta ahaa isku dhaqanka ahaa ee uun adduunka ku yara in laga helo asagoo kalea lagu soo duulay in la qaybiyaa la rabaa in madaahib cusub laga abuuro nasraaniyad iyo yahuudiyad iyo shiico iyo waxaanan shuqul ku lahayn baa lasoo wadaa ummad loo tashaday weeye nin walba wax sheegi kara inuu dhawaaqo af labada uubateeyo yaa meesha taalla aniguna waxaan u arkaa baadhi in aad ka gaabiseen mashruuca asaga ah intii karaanka igaan dhawaaqi
وحان خلد قبان كوري وحان خلد قبو مد اوغدق نبيه مركا قاب شيخ النو صورها اي او نمن مصيبه او لحرق لما ستان او وح قال او سنجرين وح كبحان او سنجرين وصورها قضيه ما هي dib dambe dagaal soo kordhay waa jira oo laftirkiisu haday saqafa kale yeeshay waa iska jira qadiyada marka ku saabsan baari aniga la fahayay amnigayga alla ku daa inaan xil diinad gudan baan isku dayayay wixii aniga amnigayga iyo xiritaan iyo dil iyo rafaad iyo meel daran oo la isgeeyo xaq adduunya ah ilaahayge subhan qadirka ku daaban ku wari muhiimada macluumaadan gudbinayo inay saxan tahay baa muwaasaba ummadan Soomaaliyeedna aysan ku sumoobin xaqna aysan ku aafoobin ee wixii aad ka qaban karto ka qabo intaas baan waaga ku iri qadiyadii buu sheekada soo galo wuxuu yiri waxaan arkay inay qasab shakhsiyan aniga igu tahay inaan riyada raxdid ka hadlo waaga anna waxaan ku iri waxaan u arkaa inay qasab tahay qadiyada inaan ka hadle wixii aan jabiyaha la toosiyo waaga sheekhu wuxuu u yidhi adiga kuma saar dad badan bay u taala ummado dhan bay u taala culays adiga aan ku saareen kaliya haysa saari hada waxa weeye sheekhu culays ummad badan u yaala kaliyi maxaa saaray inuu kaliyi isoo xadxayto maxaa keenay yaani diin buu arkaa sheekhu waxa uu laga yaabaa inuu arkay in cid maanta kaga munaasabsan aysan jirin qadiyadaas ama ahlimaha noqoto ama aqoonha noqoto laftirkaygu shan sano ka hor ama lix sano ka hor baan taasoo kale arkahayay marka qodobka kaliya iga khuseeya sheekhu ama qasaba ku noqoto sharcan xaqiiqata amaysan ku noqonin taasaa iga khuseysa aniga جاء نشكو حين نبقى في الدين